islaan ilaahay baa mahadsan kale ardu waa mahadsan tahay inta badan dhaqankooda ma aha sidaas ka kana waa mahad celinaya badan ugu sumcada wanaagsan waan qabada xafada buuxda oo ah kapteen ayub oo bulshada soomaaliya door weyn ugu jira sidoo kale afayaanka oo isaguna inta ilaa mid ay inkasi weyn bulshada u haya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحنا صورنا ماضي فدي بجلان إلهي بقى مهد سكالي سنة بدأ نقول نمي وحاسي قوني يوم مهد علينا يا حان في الحالي قدومي وقال قرب كي قفرية وقوم مهد علينا يا حال فدي وقفتي لكن حقوم مهد علينا يا شغالة قرانا يا خيو هدي سبتال نغطو يا هدي عاف ما نغطو هدي وحب رشو نغطو إدال كيني عن كن نميد وكو علي محمد وحانا وسيق نيد بان هذه كبانسيي Soomaalidu waa mahadsan tahay inta badan dhaqankooda ma aha adduunka oo dhisan wuxuu ku hormaray qof kasto irbad sanaya waa mahadsan tahay kaliya oo sasadii ka sii qaada ama dhiirigelin ka sii qaata laakiin anuu ma naqaan suux mar qof u dhinto aan san qofka amaana waxaan ku leertaa kaga mahad celinaya gargaarka bulshada u haysid isbitaalada geysid waxbarashada inta weli la socdaanahay hay'addaasi kana waa mahad celinaya adigana waa ku mahad celinaya juhdii gargaarkaaga baxaan waa mahad celinaya halkaa kasii wad baan ku leeyahay waa jira koob badan oo adeer ku roon yahay ku dhaliid doona ama adeer ku roon yahay laakiin markasta bulshada arosho baa duceynaysa xataa hadda arag wax ku mahad celiyo dadkii wax ta dheen iyo kuwa dhaha fiiqdeen iyo kuwa adeer ku roon yahay isbitaalada oo fudhe kuwa saajiranaya wax tarkiina iyo wax qabadkiina bulshadaana kaanta ugu jirid ilaahay baa og waan rajaynayaa mid ka sii wanaagsan oo maskaxdaada uga sii faa'iideysa ummadda isku xidhido adeer ku roon yahay contribution-kaasna wadaana warjeeniyad xagga jaaliyadda markay noqoto in lagu garab istaago ummada reer Puntland waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeedba garab istaaga kiina wax qabanaya yaan lagu hal ugu dhagin waa xisaab maleeytan ku joogno ama jarmal ama qorbo laakiin qofkaana kale waan lagu yiri qofkaas oo isxilqaamay oo maanta wadankii aan ka nimid ee abaarta iyo dhibaatada caafimaad darrada la dalaa dhacay qofka wax geynayahay ama wax ku celinayahay oo halka ilaahay gaaladaas inta u baryo wax ka siinayahay waa nagu yar yahay ee aan ilaawsan aad baan islaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba dafayeenkiina waa fadhiya bismi illahi raxmaan raxiim halka waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinta reer Puntland ilaahay baa mahad iska leh oo waa sinnabada nagu soo dhameeyey qurux badan reer Puntland sanad kasta caan u ahaayeen xafladaha ugu quruxda badan ugu sumcada wanaagsan ugu taariikhda wanaagsan inay markasta ay ku qabtaan jarmalka khaasatan walaalkii maxamed ilaahay maxafada aday oo laba arrimood baa uga mahad ilaahay mido waa xafladda Puntland oo muddo hadda 10 sano u dambeysay oo ninkaasi muddo yaa qabada xafladda Puntland uu ahaa iskiisna isku xilqaamay mido anna uga mahad ilaahayo arrinta hay-adda SACCO oga mahad celinaya runtii bulshada reer Puntland wax badan u qabatay maanta ma jirto cid intay akoon samaysay haddii daawo la qaadayo meesha daawada la dhigayo waa kharash daawada rafyada waa kharash hawshada waa kharash isbitaal haddii wax laga dhisayo haddii dadkii faruuryaha iyo hawsha wax loo qaban waxaasoo dhan waa hawl iyo waqti iyo juhdi weyn annagu waqtigaas maanta alna masalan siin oo inta aleenaana waa leeyahay fahmi haddana intaas hool waa isku mara haddaa maqashi ilaahay kii dadkiisay diintiisa anfacaallaha ka dhigo hebel aa maqli jirtay aamisaa maxaafil cadiy ba ducada sababta u kacdayo dadkiisana waa anfacay diintiisana waa ahlu diina waxaa rabaa inaan marka maxamed waa mahadsan tahay runtii aniga saaxiibkii kabtan ayuub waxaa u shaqeynaa mutacaynaa bulshada reer Puntland markasta waxaan garab kugu siin doonaa insha allahu tacaala hawsha bulshada ay haweysteen garab kugu siino bulshada kale ee reer Puntland iyo dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa insha allahu tacaala inay iyagu isxilqaanka haysid ee qayb ka noqdaan waa ku salaamayaa boo guuleysaan ku leeyahay waa sharfantaa بسم الله الرحمن الرحيم وحان ربا إن فرصدا قالقة ودهبقة وان حلني أن نغفى إذا سنو إن أنا مهدع لنه والكي كابتن أيوب ورنتي أح قفر الموضل أح وبلشدة صوماليا دور وين وجر هذا توعي قلي اللي تقلم انت با سيدوك لا أفيانك أو سيدونا انت إلا مدى إنك سيوين بلشدة وحيا سيدوك لا أفيانك أو سيدونا انت إلا مدى إنك سيوين بلشدة وحيا
sida warbixintan lagu sheegay xalay wax noo soo aftar la tifnaa sabadii 24 guurada oo runtii bulshada Soomaaliyeed oo dhan ku xasmay kumanaan kun qof ay ka soo qayb galeen aan walaalkeen ilka caso oo entertainment sameynaya oo nooga yimi isagoo jiida dagaal ku jira oo halkan nooga yimi si ummadiisa farxadda iyo wanaagga ula wadaago isku xirka iyo hawsha quruxda badanna ragga halka fadhiya runtii ka shaqeeya qurunaagaasi iyo amaantaas kale intaas kadib shaqada iyo bulshada aan u hayno tahayada seeko ahaan runtii waa wax waajib ah oo nasaaran waxaana garanay waajibkaasu hadda mid aan laga baaqsan karin inuu yahay oo ay tahay inaan sii wadno si aan baqaadno hadallada iyo wanaagga halkan noo garateen oo aan nooga jeediseena waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala hadii la hayo inay noqoto kuwa la sii dhiirigeliya intii aan joognay aan uga sii dheerayno sidoo kale hadii aan dhalin yeelano waxaan rabnaa hadda inaan qabataan oo aan dirahdaan warwa meel khaldan ku socotaan istoosiya waxaan noo noqonaysaa oo kaliya oo waxa la jiray faraska waxa u shalay loo dhaca inuu macni intii kala ka sii badiyo marka dhiirigelintiina iyo amaantiina iyo wanaagiinaasuna waxay noo tahay inay si dhiirigeliso sababta dunida qofku hadduu wax qabto waxa la yahay wax wanaagsan baa qabatay wax farxad weeye waana wax runtii qofka si dhiirigeliya innaga qofka hadda ku tiro waa mahadsanta waxay u mahadcelinaysaa kuleeya wax kale maaha waxa weeye way nambaran dhaqanka in qofku wixii wanaagsan uu sameeyo looga mahadceliyo marka sidoo kalena wixii daliil u leeyahay qofku inuu u arko inuu is saxo is fiiriyo marka aad baa uga mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa baha saxaafadda oo meela jooga agaasimaa binaa siyaasiin salaad iyo dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadii sanad guurada iyo tiimka seeko ma aha qof keliya tiimka hay-adda seeko waa dad isku tagay oo kulligood qof walba uu dhinac ka geystay anuu shirgudoon iyo oday baan u ahay odaynimada un baan leeyahay shaqada inta ugu badan dadkoo dhan baa qabta hadda kabtan ayuub iyo afhayeenka iyo inta kale waxaan leeyahay maanta shaqa idii bilaabatay shaqada haysa wax ka qabataan aad baan u mahadsantiin booqashadii inaad ku garabsaa aan ka balanqaaday sharaf iyo karaam wallahi sharaf wixii hore aan u adeela kuro luus gareeyeen ha laga cafiyaan aad baa ma sidaa qoy anna insha Allah horena waa jacana kula shaqeeyo hadda kadibna midda ayuub uu sheegay saaxiibkay waa balan wax noqon doonta galbaha aad ku duush waa ayuub insha Allah Allah ha sharaf aad baa ma sidaa